deegaanka dhubato waxaa laga hirgeliyey madrasad iyo masjid loogu talagalay in dadka deegaankaasi ay wax ku bartaan. Waxaana hirgeliyey masjidka iyo dugsigani oo ka kooban laba maqsin iyo xafiiskii maamulka. Qaar ka mid ahaa qurbajooga Somaliland ee u dhashay gobolka Saahil oo iyagu si dar Ilaahay ah u soo bixiyey sidii ay dadka deegaankani ay uga faa'iideysan lahaayeen. Deegaankan dhubato ayaa markii hore ardaydani ay geed hoostii wax ku baran jireen, waxaana loogu talagalay sidii ardayda iyo dadka deegaanku ay uga faa'iideysan lahaayeen dhismahan loo hirgeliyey. Waxaa halkaasi ka hadlay Khadra Jaamac Dege oo ah wakiilka guud ee lagu soo hagaajiyey hirgelinta dhismahani. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa, maanta qolada halkaa ka faa'iideysanaysa ee madrasada loo dhisay hal qodob aan iyaga leeyahay. Waxaan leeyahay maanta ilmaha halkaa intuu yar yahay diinta lagu barbaarin waayo, la keen waayo madrasadaas kalaamka Ilaahay lagu baranayo, inaanu beritoole aakhiriya adduun midna baanu ku anfacaynin ilmahaasi, oon wax faa'iida yeelanayna haddaynaan ku barbaarin diinta Islaamka. Mar labaadna waxaan leeyahay, unbaa qudirayaa maxay hayday wasaaradda diinta iyo wuqaafta ee u aasaasan ama sidata magacii maanta loogu diinta aasaaskeedii. Waxaan leeyahay iyagana ha ku baraarugsanaadaan. In badan waa arkaysaan maanta waxa mar walba laga furaa oo wasaaraduhu ay dhisaan waxa weeyaan iskuullo lagu dhigta maadigii. Maadigiina waxa ka horeeya waxa weeyaan waa diintii iyo qur-aankii Ilaahay. Iyagana waxaan baaq dheer u diraya xukuumadda iyo wasiirka inay u tabaabushaystaan siday u furi lahaayeen madaarisado lagu dhigto qur-aanka, xifdiga qur-aanka ah, una ogaan lahaayeen maanta goobaha ay ka dayacan yihiin bulshada iyo dadkeennaba. Dhinaca kale, waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimada deegaanka oo iyaguna soo dhaweeyey islamarkaasna u mahadnaqay hablaha muxsiniinta ah ee soo dhisay masjidkan iyo dugsigani, waxaana Ilaahay uga baryeen in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan ugu bushaareynayaa markaasi walaalaha khayrka la soo baxay in markaasi ay arrintan u tahay sadaqad jaariya oo u soconaysa Rasuulkaana sallallahu calayhi wasallam inoogu bushaareeyey qof markuu sadaqad jaariyo khayra la baxo sida madaariista iyo masaajidda iyo wixii kale la mid ah khayra ee dadku intifaacsanayo inay markaasi u soconayso oo ay weligiiba markaasi u soconayso. Goobaha masaajidada iyo madaarista laga dhisaa waxaa laga yaabaa badanaa inay dayacmaan, marka wax loo baahanyahay si aad iyo aad ah in looga warhayo oo cid kasta oo masaajid kasta oo meel ku yaala dayiciisa, ilaalintiisa iyo daryeelistiisaba inay maanka iyo maskaxdaba ku haystaan kuna darsadaan. Taa waa baaqaan u dirayno. Waxaan la Ilaahay subxaanahu watacaala inuu waafajiyo oo khayrka iyo wanaagga u soo dheereeyo. Waan ka rajaynaynaa Ilaahay tabaaraka watacaala waxaynu weydiinaynaa in ciddii halkan goobtan khayrka faraha badan leh ee masaajidkan maanta aynu joogno xafladdiisa iyo madarasadan qur-aanka ciddii la baxday in Ilaahay tabaaraka watacaala uu miisaanka xasanaadkooda ugu daro, Ilaahayna tabaaraka watacaala uu ka yeelo kuwa Rasuulku sallallahu calayhi wasallam fadliga uu u sheegay ku guuleysto oo Ilaahay ugu bedelo inuu guri jannada Ilaahay tabaaraka watacaala uga dhiso. Ilaahay tabaaraka watacaala waxaynu u weydiinaynaa in meeshii ay ka soo saareen ma wax ka khayr badan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu bedelo. Guud ahaanba ardayda deegaankan ku nool ayaa isla waqtigii aanu joognay goobtaasi waxaa loo bilaabay duruustii ay ku baran lahaayeen dugsigani loo hirgeliyey.